بنين افتيميو حلقة وقلي غير بري يسيدا اي اطهاي لغما مارمان إلا يسويد وغاي سييو حالة دقود ديگا مادا دادك غير بري اي كود سوينيين انتا انان عرماهان حدبا اوغدا گرن انا غور ربينان اوغفا ديستا فكر كيغ سلميغا وحان هل كان فرين امارينا دادك غير هر جيسا يو دادك غير بورمي تولكي غير هر جيسو tolkay reer booramo raganimo abaalkeedu waa meerto marka raganimo abaalkeedu uu yahay meerto waxaan qabaa inaydan ka rajo go'in in jiilasha inaga dambeeya ama dadka inaga dambeeya ay han yeeshaan ay ku doonayaan inay hoggaanka dalka qabtaan oo ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliland dariiq xaq ah macnaheedu waxay tahay dadka reer Hargeysow ama dadka reer Booramow kumay dhamaan rajadii Soomaaliland inuu Muuse Biixi halkan sii fadhiyo ama Soomaaliland ay dhamaato choice-ka idinka leh gacantiina ku jirtaa xilku waa meerto berito waxa iman doona waqti uu isu soo taago musharaxnimada inanka reer Gabili berito waxa iman doona waqti uu isu soo taago musharaxnimada inanka reer Boorami berito waxa iman doona waqtigu isu soo taago doorashada inanka reer Hargeysa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan haddii aad talada meel xun ka eegtaan haddii arrinkiinu ku dambeeyo haddii Muuse la waayo Soomaaliland waa la waayay haddaa ka eegtaan haddaydaan eegin walaaladeenna kale ee reer bariga Soomaaliland haddaydaan eegin oo aydaan danayn haddii aydaan danayn Soomaaliland mid la wada leeyahay inay tahay aan mid qof u afduuban aanay ahayn haddaydaan dareemin haddii aydaan arkaynin khataraha inagu gadaaman iyo sida xaaladeennii maanta dalkeennu ku sii socoto haddii aydaan dareemin waa inagu ayaan darro inaynu maalin walba halkii aynu rabnay inaynu ka soo kabanno wixiina gaadhay inaynu u sii gallo waddo waddadii hore ka foolxun waxaan furayaa inamada baraha bulshada ka dagaalama waxaan furayaa inamada la baxay heego ilmaadi rayaal Muuse dalka khasab kuma idaan keenin oo baqdin dadka kale idinka qabo kuma uu iman Muuse wuxuu ku yimid rabitaankii shacabka maanta wuu jahaysan yahay hanaan doorasho Muusena waynu aragnaa waa horeeyay dabadiid doorashona ma ogola nabadna ma ogola dal la wada leeyahayna ma ogola waxaa taa idinka maraka ah 2022-kii maalintii Muuse oo ugu baxay safarka dhulka ee uu Soomaaliland tagay tukarraq ee uu ka soo qudbadeeyey waxaa inoo caddaatay inuu u guuray xilli la soo dhaafay 49-kii oo la doonayo in lagu sii ragaadiyo xukunka Soomaaliland dhiig daata iyo qasaare aan baahad yeelan oo ka dhaca dadka reer Soomaaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan furayaa waan uga faa'iideysanayaa dhalinyaro weynta reer shaqo saxa qaasatan kuwa subeer awal ilmaadi rayaal ina Biixi madaxweyne la doortay waqtigiisii qaatay buu ahaa waxaynu u baahannahay madaxweyne kale oo aynu doorano oo aynu isla ogol lahay oo dadkeenna iyo dalkeenna u shaqeeya marka taa macnaheedu waxay tahay ilmaadi rayaal berito kursiga waa horantiin damacna waa leedyan oo rag damac kama dhammaado waxaa suurtagal ah inuu nin dambe oo sabeer awali doorasho isu soo taago kadib Muuse iyadoo aynu hayno hanaankii dimuqraadiyadda wari ha noqonina sabeer awalow ha noqonina bidihii kimista ridqeeye markii ugu dambeeyey ka kacay ha noqonina hadalku han buu leeyahay hawlina halgaad bay leedahay maanta Soomaaliland saddex arrimood oo khatare ba inoo dul yaalla kow Soomaaliland maanta khasaare wixiina gaadhay wax ka baxsan oo siyaadaha inaanay inagu dhicin waa arrin meesha inoo taalla Soomaaliland khasaare wixii dhacay khasaare ka siyaada ah oo dhacay inaanu inagu dhicin waa arrin meesha inoo taalla Soomaaliland inay bedesho jawgii iyo indhihii lagu yaqaanay siyaasadeed ee hirdanka ahaa ee muddada dheer lala meeraalaysanayay inaynu bedelo oo waddo waddadii ka dhow oo la isugu soo wadi karo la isugu soo joojin karo dadka inaan ugu galano waa laynooga baahan yahay saddex waxaa kaloo laynooga baahan yahay
marka uu dhaco mushaakil waxa la qiimeeyaa sida mushaakilka looga gudbaayo lama qiimeeyo sida qof adiga u jeceshahay halkan career Soomaaliland ee magaca Soomaaliland lagu helay dad gaari ma laho kuma suntana halkan ka Soomaaliland ee magaca Soomaaliland lagu helay jidka dheer loo soo maray cid gaari kuma mana sheegan karto jeebka ma gashan karto ninkasta oo reer shaqo saaq oo soo maray halkankii dalkan lagu xoreeyay ama u noola xaq wuxuu u leeyahay inuu masiirkiisa siyaasiga iyo xuquuqdiisa aasaasiga iyo sharafkiisa dastuurkiisa cirdigiisa difaacdo marka aan taaleeyahay ma aha inaan isku xadantayno waa xilligii dagaaladii oo aynu isu shidanno ajaladihii faarid taymkii dhammaaday inaynu isu shidanno inagoo oo ujeeddada saldhigeedu uu yahay inaynu isku madaahanayno ama aynu isku mataraxababino ee geedi socodkii maanta Soomaaliland oo maanta maraya halkii xuluud daaqaya maraya halkii maanta isaga xuluud daaqay maraya waxaan la hadlayaa ilmaadirradayda qaaliga ah ee reer galbeedow waxa iman doonta waqti waqtigan ka adag inta aan la gudagelin oo waqtigan waqtigan ka adag aanu inagu bilaabmin waxaan rabaa inaan hawada idin soo mariyo hadallada nacaybka iyo cuqdiga iyo buqdiga reebaya ee aabraha bulshada la taagantiina la caadaysateen isaaq bari caydiisa iyo isku dirtiisa iyo isku jabintiisa la caadaysateen waa inaydun joojisaanu ka tanaasushaan wa haddaa rabtaan inaynu mustaqbalkeennu uu ahaado mid aynu ku soo celinno noloshii dabeeciga ahayd oo aynu ka soo saaro tan guuro bahlaynta aynu maanta ku dhex jirro idinka intaasaan halkaa idin soo dhaafinaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan maqlayaa nin la yidhaahdo Dulcad oo berigii horan raggii tiktokyada iyo meelaha ka qaylin jiray ahaa baaltoogyada Dulcadow inuu adeer boqor buun madow waa nin hebar jecla ah waxa uu taagan yahay difaaca qaranka Soomaaliland iyo isku haynta shacabka Soomaaliland haddii ay kaaga muuqatay adiga wixii adeerkaa caaya ama adeerkaa fikirkiisa ka hor yimaada inay in dad rijoobay oo diinta ka ridoobay aad baan uga xunna inaydun maanta isaaq gaarsiisaan inuu isaaq noqdo Turkaano oo aydun maalinna noo kaxaysaan Sacuudiga maalinna noo kaxaysaan Sibsibar maalinna noo kaxaysaan Itoobiya maalinna noo kaxaysaan meel alaalaya meesha doontaan aad baan uga xunna aad waxaan uga xunna meeraalaysiga aan ugu samaysan ee fadaxadda ah ee dadka reer Soomaaliland kuwa reer shaqo saaq iyo kuwa kale ee Soomaaliland wax kulaba aydun kala yirdhaysiiseen fidnada aydun dhex dhigteen waxaan inoo oran lahayn u soo tanaasula awlaadaha inaga dambeeya maanta dad waaweyn baa tihiin musabbiix ninka la yiraahdo waxaan leeyahay maanta nin weyn baa tahay waxaynu u baahanahay caruurta timaha madow inaga dambeysaysa iyadoo aanay stress qabin oo ay wada nool yihiin oo farxad isku wada wataan inaynu ka tagnaa oo khayr u dardaarna kursi jacayl iyo habhab ku sii socon mayno fursad doorashana dhaamin mayno maan walba ilmo yaro caruur ah meel cidlaha kaga soo arar mayno faranka kaga soo arar mayno musabbiix oo dalka wixii aad gaarsiisay waa gaarin in ka badan ha ugu darin in ka badan ha ugu darin Soomaaliland waxay u baahan tahay maanta in la horqabtaa lagu horqabtaa wadada nabadda lagu horqabtaa wadada wada tashiga lagu horqabtaa wadada wada noolaanshaha lagu horqabtaa wadada wax wada lahaanshaha jooji dhinaca aad ka raran tahay jooji wacday wacday kolley ninbasi buu arkaa annaku waxaan u aragnaa war inaadaru wixii aad dhaqan karaysay haddaad nin dhaqasho raba tahay inaad dhaqatay war inaadaru nin wax odhanaya haddaad tahayna inta aad odhanaysay tidhi Soomaaliland maanta meel laysugu hanjabo way ka weyn tahay Soomaaliland idin cidi ma hanjabi karto waanad og tahay afka adiga oo madaxweynaha aad ku soo marisay daarood weligii baan dili jiro awoogii baan dili jiro aabihii baan dili jiray inaadan ku soo hor fadhiisanayno aanay kugu soo hor fadhiisanayn daarood iyo dhulbaante waa la socotaa ummadan haddaba ha sii gubin oo qori dablaha ku qaban dadkan wixii kala dambeeya ha sii tashadaan oo sida ay u wada noolaan lahaayeen ama relationship kalaayniska siduu ahaa iyo oo relationship kalaayniska uu wada noolaan jiray sidii looga shaqayn lahaa ha ku noqonin carqalad carqalad ha ku noqonin Soomaaliland waqtigeedii aad ku maamulaysay waxa weeye waxa isdaba marintu uu soo dhamaaday alas klaar maanta waxaa loo wada taagan yahay caruurta yar yar naga dambaysay dhalinyarada ay timaha madow inay si sharaf loo noolaato wadadii loo jeexay inaan cidina ka duwin
إنك كل شيء لسانود يا إنك كل شيء بورمي يا إنك كل شيء إرجابه إن الله لا عدالة سمن يا حقوق سمن تام عن يد وحوي هدي أضبها أنت هاي إن بتقلي الله هلا مركن بتقلي الله رابا وحي كراء لو قد دودي كرا يا الله قرا هدي أضبها أنت هاي إن دوق دت كادم بيا حرام دوق دت كادم بيا إن حرام تدي ساقه استعلو كادم بيا إن حرام تدي ساقه هل مبدأ لي هل ترجل لي وكادم بيا إن حرام تدي ساقه عند قف ساقه عن قف ساقه جذبه هني إن إن إنه سي حرام هذا أضبها أنت مصبيحو وردور الشدق قبو وريسكت ده بق بقدر يروح على استوى مرني صادق يا صاحب كامل لوس عن ما يانا دور شذا قبوا وردل كان وح الله صوم مري يدين كم هو جدينا وقط بدوهم باك الشيء كان شرتينه كوي أصوم مري بايدين الله الله دور شذا دتك وقفته سوما لنا دور شيء وبا عن تدور شال الله قبته كرسي جينا حلالية حبا كريونا يدين كوفيلن كي قاعد يقول مرة نين أرما مسحرة وتا مرة نين حوي ددبلا وشربينه وتا كريونا هاوي وردت كان ريش صاحب ما ضد ابيوس كرتانو مسكحو ضاعوني كرتاني ذلك الدور الشو قبته ذلك الدور الشو هلو قبته سومالي لان يدو اينا بوك هين يدو اينا استراتيجيات هين يدو اينا مقالة مدح هين يدو اينا ديغان رسمية هين او اينا اي علا اتشوغنو اينا تندوين هستي وقراح هستي انتنو تريكوش لاني دور الشو قبنو عبد الرحمن وقبري تنسي لايو